iyadoo labadii maalmood a u dambeysay gudaha magaalada buurama laga dareemayay xilka qaadis lagu sameeyay isku duwayaal maamulayaal iyo sidoo kale xisaabiyayaal kala duwan <imitation> oo laga qaaday saddex iskuduwe maamulaha kastamka magaalada boorama xisaabiyaha dhakhtarka weyn ee magaalada boorama ku-xigeenka kastamka magaalada boorama xisaabiyaha kastamka magaalada boorama ayaa waxaa maanta si rasmiyo xilalkii loogu kala wareejiyey saraakiishaasi iyo mas-uuliyiintani kala duwan kuwaasi oo qaar ka mid a bulshoweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada boorama ay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen xilka qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiintani xilka qaadista lagu <laughs> sameeyey iskuduwaha wasaarada maaliyada ee gobolkan owdal ayaa waxaa ayd waleegta kasoo baxday wasaarada maaliyada jamhuuriyada somalilan oo ku saxeexnayd wasiirka wasaaradaasi marwasasamsam cabdi aadan sidoo kale waxaa xilka laga qaaday mas-uulkii maamulayay qaybta maamulkaiyo maarinta cisbitaalka weyn ee magaaladaniborama ayaa waxay waraaqdeedani kasoo baxday wasaarada caafimaadka jamhuuriyada somalilan oo ku saxeexna wasiirka wasaarada caafimaadka jamhuuriyada somalilan dor xaglatoosiye iyo sidoo kaleuu somaalilan oo maanta isagana xilkii laga qaaday ayaa waxaa wareegtada ama waraaqdani xilka lagaga qaaday ku saxeexnaa wasiirka wasaaradaasi si kastaba hatee xilka qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiintani iyo saraakiishani kala duwan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in musuq maasuq iyo waxisdababanin ay kula kaceen wasaaradaha ay ka mas-uulka ahaayeen cabdilaidrtvgacamiga magaaladauram